tan kale nimeybu ah maay ku madnagaye walaalkeen barsuul abdullahi geegu oo soo sanin diri hadiyadan oo buugan yani soo ka magac dari isbarbar dhiga af soomaaliga maay iyo maxaatiri ee runtii hadii fasiraad aan ku biyo aragtiday barsoorka ma ingheeliye guud ahaan af soomaaliga ingheeli af soomaaliga ma ingheeliye hadii af soomaaliga lahjadu qaashool ku tabo may nagadeey ani af faqiir nagadeey laakiin hadii lahjadu dhamaantii oo lan kamelo kan beerileyda kan xoolileyda kalwameysati hool iska daro af soomaali ma hebeeyo oo eedeer ama sirag yaa beer runtii may dhaakurnay geega barsoorka ma ingheeliye af soomaali guud ahaan yaa ingheeli ee runtii afka maayiga hadii shalay tacadi kidhi si ka sahal macneeyo laakiin geega may haystide fursad yani may ling hel kore fang ling hel kore dowlad goboleedka yani deegaankaas matilaaso in miisaaniyadda ku bilaawday sanadka dareero in lan ka daro horumarinta afka maayiga lan ka daro wal sahal oo wal soo bi karo oo yani aad sahlan wa may lana yani aqoon yaan fara badan iyo lana oo yani dalka gudaasha idbada roogan oo runtii awood in leh ina iyo baara soo biyan wana wal qoraan runtii may buu lan kasto wal ka kordhi afka maayiga ma ingheeliye guud ahaan af soomaali iyo ingheeli macnaadiya ma ay aanay dagaal kala jir af soom af maxaatiriga ma af maxaatiriga iyo maay hol iska daro may buu af soomaali way ee runtii may buu dastuuriyan yani wal ingheeli af maay hadii shay la xaqiraay qaanuuniyan wal ingheeli laakiin may lin baanya bin aadan nool fikiraw waqti geliyo shaqeeyo iyo lan baahin oo hormari iyo lan baahin insha Allah dumay hasanay ani hadda kutaabaha bati sida la sheego haayo ani may roogaan glaaska afraad la maro haayo professor ida roogan runtii aan idan ka farxsanna in oo yani kutaabti af ayo meelo in roogan ee weerar malkay af maatiri malkay meel dadaal u hay in la kordhiyo af Soomaaliga yani af afka yani imtixaan hadda may taabiyasan af Soomaali naftiisba may ka jiray carabi ka jiray ingiriiska ka jiray talyaani ka jiray yani luqado shal ama haydayaan uno yani in talyaanisku ama hayna afsku ama hayna hadan ku tabno yani afki beero ku tabno yani wal suurta gal ma yani may waa luqada iyo had example hadii hal kelim yar oo soo qaado waa dam oo waqtigana hayo may dhigaasan hadii lang maxaatiri aad weydiido uno gowlaala dhalli may in eta usun making ay qad erto abti baan u ah iyaga keda adina usun making ay waxba yima hadda iyaga keere uno may leen ay san ke yaran af ingiriis ah afka salay mag hadii la ku saaro af maxaatiriga may la ku saaro af Soomaali ma ka baaya faqiir ha ka baa marka runtii may ba barsoorka ilaahay khair hasiyo af Soomaali guud ahaan in heli dadkan gaarka yani luqadiyo la xaqiri oo runtii yani markii hadalayaan ba ina Soomaali yani in hayna oo leel isticmaalawna may dareemaana ina xornimo iyo ka socdaan ee may no fadaaya in on miisaanad in helno hadii oo taana reer koofur galbeed uneno horumarinta yani luqadan af maayo waana waajib waaye waajib saaran waay wasaarad walbarashada iyo hoos jeey kor hadii lin baahdo intii lin abuur lahay wasaarad kale oo madax banaan iyo kor iyo ku shaqeeyas diilaan diina runtii aydan ku malbaad walyaal badan iyo ku hadal fadni professorka walaalkii oo aniga dhalada oo weyna ee anaga oo ano duus dhex dhigidaw dafed roogo oo suntaliyani roogo walbarashin roogo warqada in isdiraani afmaay qoraani yani aan toota in lixdi way afmaay qoraani runtii ma damir gaas nijir iyo hay haddii geegi ma isdirnay ani insha Allah yani in oo afii qoraal la helo naxw shay la helo yani naxwi Soomaaliga walbadanka ku qaldanay hadii afkaan la ka kordhiyo oo maayiga naxw shay weed la kordhiyo af Soomaali guuleysay in aragtida aan qabo taas waaye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aqoon yahanada dhalinyarada dumarka marka xiga waxaan aad iyo aad maartay ugu faraxsanahay in aan maanta macnaa goobjoog ka ahado wan halkaan loo sameeyay buugan maytiri iyo maxaatiri runtii buugan aniga ma aan akhrinin hadii aan akhrin lahaana waxaan jeclaan lahaa inaan book review ka sameeyno laakiin waxaan tixraaca saaxiibkayga professorka eredii uu yiri af maygu ma u baahna maanta maxallirada ma artay in loo u saasa la soo yeel iyo ka saala soo yeel uma baahna maxay yeelay waa af dastuuri ah wuxuu kamid yahay afka Soomaaliga iyo kamid yahay sida ogsoontiin afafka adduunka waxa waa dhuruuf ay ku dhashaan maartay dhuruuf ay ku dhashaan dhuruufaasna meeshan waxaa laga sheegay siyaasad maaha dhuruufa siyaasada soo dhaxgalo maxaa yeelay haddaad fiirisaan afka carabiga waxaa waa afkii xijaas waa carab waa badaneed aad bay u badneed xijaas waxay ku noqotay goob waxay ahayd maartay ay ku kulmaan ganacsato gabyaa
niman suugaanle ah niman dhaqanka yaqaano niman ganacsata ah oo meel walba carab joogto ka iman jiray markaas asaa loo qaatay afkii carabiga inuu asiga noqdo maxaa yeelay af wuxuu ahaa dhameystiran oo ahaa afka talyaaniga haddaa fiirisaan waxaa la qaatay afkii oo florensa la qaatay maxaa yeelay wuxuu ahaa afkii ka dhashay nahdada maartiya renaissanceiga uu ka dhashay oo waxaa u kulmay nimankii gabyaaga ahaa dhaqan yahaanka ahaa suugaan yahaanka ah meeshaasay ku wada kulmeen afkii wuxuu noqday kaasoo noqon buug ninkii akrinayo wuxuu ku akrinaa hadduu u bato maartiya hal labo maalin saddex maalin afar maalin yuu ku akrinaa laakiin ninkii qoray waa garan karnaa inta baxfi uu sameynayo iyo dadaalka uu sameynayo iyo waxa uu marayo horta markii hore waxaan aad iyo aad macnaha usoo dhoweynaa in maxaa la yihahdaa maartijo buugga la gato oo maxaan ku yihahdaa kadibna la akhriyo buuggan wuxuu xambaarsan yahay wax weyn buu xambaarsan yahay aniga waxaan ka mid ahay dadka aanan sharaysanin maxaan ku yihahdaa maarti afafka ee lahjadaha kala duwan ma la sharaysto maxaa yeelay af wuxuu ka yimaadaa dhaqanuu ka yimaadaa dhaqankane dad badan baa iskale dhaqan beerilayaa jiro dhaqan kaluumaysataa jiro dhaqan maxaan ku yihahdaa maarti xoolo dhaqataa jiro dhaqan orbana jiro intaas markay isu tagaan waxay bilaan oy kobciyaan oy koriyaan af ummad ay leedahay afna waxaawaaye waxa ugu weyn ee hanti ummad ay leedahay wa soomaaligana sidiisba guud ahaanba meel kasta uu ku yimaado afrija wa afkan weli nasiib gaarahuu leeyahay maxaa yeelay wuxuu leeyahay dadkiisii waxay ka kooban yihiin dad multi ethnic ah runta markii loo kaco oo waxay leeyihiin xeeb bay leeyihiin beeray leeyihiin xoolay leeyihiin wuxoodu waa dhammaystiran yahay runtii waana arkaynaa maartiya marka lagu gabyaayo ama lagu heesaayo ama wax kale lagu sheegayo marka afkan inuu koro uu kobco wuxuu qayb weyn ka yahay af soomaaliga guud ahaan oo korayo oo kobcayo af soomaaliga lahjad kastoo af soomaaliga ka mid ah oo hadda sidii gaar in loo saaro maba ahba maxaa yeelay af walba waxbuu xambaarsan yahay wixii af laga waayo af kalaa laga helaa wixii dhaqan laga waayo dhaqan kalaa laga helaa marka aniga waxaan isleeyahay ma aha in la sharaysto afkanna waxaa waaye af aad iyo aad macnaha qani ah waaye sida la leeyahayna waxaa le laba daqiiqa hadla hadlaa la yiri muhimad noocaan oo kale marka laga hadlayana kuma filna maxaan ku daqiiqad iyo laba daqiiqa kuma filde waxaa wax badan oo laga sheegi karo sidaa darteed waxaanu hambalyeenaa mar labaad cabdullaahi sheekh maxamed nuur oo aniga ahaa kollegayga maartiya iskuulka ahaa waa u hambalyeenaynaa maartiya waxaana leenahay maartiya afkan haddii la rabay inuu kubco ma aha in loo calaacala ma ahe waxay u baahan tahay sida hadda brofesorka uu sheegayay af qani ee waaye ha loo fariisto maahmahay badan buu leeyahay geraar badan buu leeyahay suugaan badan buu leeyahy wax badan buu leeyahay oo dhaqan leh nool leh yuu leeyahay marka in la kaco runtii dad badan oo waxaa jirto u baahan in la xusuusto maarata afka marka laga hadlayo oo ugu horeeya shariif saalax ugu horeeyo doctor maxamed mukhtaar maarata uu ku horeeya iyo kuwo kaloo badan yuu leeyahay marka waxaa waaye inta nool intay isugu tagaan afkan weli ay sii koriyaan oy sii kobciyaan maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay dhaqan iyo taariikh aad u fog ayuu xambaarsan yahay hadday tahay noloshii miiga itii magaalka itii maxaan ku dhahdaa xoolo dhaqatada iyo tii beeraha waa muku dheeraanayay rag badan baa meeshaan fadhiyo oo aqoon yahaana